warse xaafadeed kan oo wadajir ay u soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee qaramada midoobay ayaa looga dayriyey xaaladaha abaaraha sii kordhiya ee ka jira guud ahaan qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Warse xaafadeedkan ay soo saareen labada dhinac waxa ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin abaaraha sida xawliga ah uga sii daraya ee ka jira dalka Soomaaliya. Qiyaastii 2.3 milyan ayay tilmaameen in ay wajahayaan biyo la'aan iyo cunno yari ba'an, iyadoo ay gureen ceelashii kaydadkii biyaha sida lagu sheegay warse xaafadeedkan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka waxa ay si adag uga walaacsan yihiin abaaraha xawliga ugu sii daraya. Saadaasha cimiladuna waxa ay muujinaysaa in markale Soomaaliya qarka ay u saaran tahay inuu baaqdo xilli roobaadka afraad oo xidhiidha, taasoo xaalad halisa keeni karta marka la gaaro bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2020. Qiyaastii 2.3 milyan oo ku nool 57 ka mid ah 47 degmo ayay dhibaatadu saameyn ku yeelatay, waxaana halakeeyey biyo la'aan, cunno yari iyo daaq la'aan, iyadoo ay gureen goobihii kaydka iyo ceelashii. Dhanka fayadhowrkana waxay sare u qaaday cabsi la qabay in cudurro dilaacaan. Ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ka qaxa guryahooda, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo raadsanaya cunto, biyo iyo daaq ay u helaan xoolahooda. xaaladdu aad ayay u xun tahay, waxaa tidhi wasiirka wasaaradda maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye. Qoysasku waxa ay luminayaan xoolahooda oo aysha ugu muhiimsan ee nolosha Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inay gaajo u dhintaan bilaha soo aadan. Waxaan si gaara uga walaacsan ahay caruurta, haweenka, waayeelka iyo dadka naafada ah ee wajahaya xaaladda bini'aadannimo. xaaladda sii xumaanaysa ayaa sabab u ah kororka dayaca xilli tirada dadka u baahan gargaarka iyo badbaadinta gudaha Soomaaliya ee kor u kacday 0 halka ay ahayd 5.9 milyan ilaa 7.7 milyan. waxaana intaasi dheer, dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa hadda ku nool meel ka hooseysa xariiqda farqiga. ergii gaarka ah xogayaha guud ee qaramada midoobay, ahna xiriiryaha gargaarka bini'aadannimo oo isaguna war saxaafadeedkan kula lamaana, ayaa sheegay in hadda wax laga qabto si looga hortago abaar curyaamisa Soomaaliya, iyadoo xaaladihii macaluusha ee soo maray Soomaaliya sannado ka hor ay sababeen 10 sano oo colaad, argagax cimilo iyo cudurro dilaacay. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa isbeddelka cimilada, waxa tan iyo 1990-kii ay soo martay in ka badan 30 khataro la xidhiidha cimilada, oo ay ku jiraan 12 abaaro iyo 19 daadada, waxaana sii kordhaya khataraha ku aadan dhanka cimilada. maamulka bulshooyinka maxalliga ah, la howlgalayaasha bini'aadannimada ayaa kor u qaadaya jawaabaha, waxayna dib u habeynayaan howlahooda si ay wax uga qabtaan baahiyaha soo ifbaxaya. sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah ee qaramada midoobay ayaa 8 milyan oo dollarka Mareykanka u qoondeynaya wax ka qabashada abaaraha, waxaana sanduuqa bini'aadannimada Soomaaliya uu qoondeeyey kaydan 6 milyan oo dollar. ugu dambeyntii, warse xaafadeedka ayaa lagu yidhi, waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibada caalamiga, laakiin kor u qaadidda howlgallada bini'aadannimo ayaa si degdega loogu baahan yahay si loo taageero waxqabad hore, isla markaana loo yareeyo saameynta abaarta ee sii dheeraanaysa. Idaar Usmaagane, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.